family of a man left for dead say they are praying for the teenagers accused of shooting him. waqtiga dhalinyaranimada ayaa ah waqti aad xasaasi u ah oo ay dhalinta da'da yar sameeyaan ficillo aad u xun taasoo raad aan wanaagsanayn ku reebi karto mustaqbalkooda. waxaa jira go'aamo ay u gaaraan si fudud oo u horseedi karo inay ugu dambeyn ku fashilmaan nolosha. go'aamadaas oo ay ka mid yihiin in ay iska diidaan waxbarashada, taasi cagsigeedana ay ku biiraan kooxo burcad ah oo dhibaateeya dad yow aan waxba galabsan. haddaba kooxdan dhalinyarada ah ee aan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno ayaa sameeyeen ficil aad u halis badan oo ay nafta dhaafsiyeen wiil kaloo dhalinyaro ah oo aan waxba galabsan, iyadoo ugu dambeyn dhalinyaradan noloshooda ay ku dambaysay inay xabsiga ku qaataan inta ka dhiman noloshooda. inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walbo aan soo gelinno uu ku dhaafin. laiktana nagu dhiirigeli. mahadsanid. taariikhda markay ku beegneed 8 Oktoobar sanadii 2018ka, koox caruur ah oo lugeynaysay waddo dhexdeeda ayaa si lama filaan ah kula kulmay arrin aad u naxdin badan oo ay weligood arkin inta ay noolaayeen. goobtu waa Gwinnett County oo ka tirsan gobolka Georgia ee dalka Mareykanka. caruurtan ayaa arkeen meydka wiil dhalinyaro ah oo ay ka muuqatay in loo geystay dil aad u foolxun. madaxa wiilkan meydka ah ayaa kaga yaalay dhaawac aad halis u ah. intaa kadib waxay akhbaar geliyeen booliiska. mar ay saacadda ku beegneed 5 galabnimo, waxayna sheegeen in meydka wiilkan uu si xun ugu dhacay dhulka, taasoo keentay in wejigiisa la aqoonsan waayo. wax yar kadibna goobtii ayaa isku beddeshay meel ay ka dhaceen fal ammaan darro ah, balse ma jirin cid aqoonsatay wiilkan dhalinyarada ah iyo sababta loo beegsaday iyo sidoo kale cidda ka dambaysay dilka naxariis darrada ah. If there is no identification on the body, as we will go through our missing persons reports and see if there's any match to any missing persons reports and this possible victim. booliiska degmada Gwinnett County ayaa ka codsadeen dadka deegaanka inay gacan ka geystaan sidii loo xalin lahaa kiiskan, iyagoo weydiinayay inay jiraan dad lala yahay iyo dad ugu yaraan warbixin ka hayo dilkan. waxay sidoo kale booliiska u baahdeen in laga caawiyo aqoonsiga wiilkan dhalinyarada ah, waxayna sheegeen qof walba uu ka maqan yahay qof kale inuu imaado saldhigga si loo helo ehelada wiilkan. dhibanaha ayaa markii dambe la ogaaday inuu yahay 21 sano jir lagu magacaabo William Tunjes. aabbihiisa ayaa sheegay inuu wiilkiisa ku maqnaa booqashada qof ka mid ah qoyska oo degganaa meel aan sida uga fogeyn magaalada habeennimadii axadda, balse uu ku soo noqonin guriga wixii intaa ka dambeeyey. xogtan cusub oo ay booliiska heleen ayaa ka caawisay inay sii wadaan baaritaankooda. kadib baaritaanka ay booliiska ku sameeyeen meydka, waxay awoodeen inay ogaadaan in William uu dhintay rasaas kaga dhacday qoorta koor inta uusan dhimaninna madaxa lagu dhuftay bir aad culus, waxayna booliiska u diiwaangeliyeen inuu yahay kiis dil ah oo ay suurtagal tahay in uu ku lug leeyahay wax ka badan hal dambiile. waxa ugu horreeya ee in la ogaado ay muhiim tahay ayaa ah waxa William uu ka sameynaya goobta lagu geystay dilka, maadaama uu aabbihiisa u sheegay inuu booqan rabo adeerkiisa oo degganaa meel aan sida uga fogeyn magaalada, balse halkan ayaa ah meel aan u dhoweyn meeshii uu degganaa adeerkiisa. haddaba ma laga yaabaa in William uu aabbihiisa u sheegay been, sidaa daraaddeedna u rabay inuu aado meel kale? muxuuse ka sameynayay goobtan koor inta aan loo geysanin dilka? jawaabaha su'aalahan waxaa keliya ka jawaabi karo saddexdan dhalinyaro ee kala ah Franja Torres iyo Nicholas Evans oo labadooduba 17 sano jir ah, iyo saaxiibkooda Khalil Miller oo isagana 18 sano jir ah. dhammaantood waxay degan yihiin hal xaafad, waxaana la sheegay inay yihiin dhalinyaro aan fiicneyn, oo xitaa mid ka mid ah dhalinyaradan waxaa la sheegay inuu xiriir la leeyahay burcad hubaysan oo ka dhisan xaafadooda. waxay isku bahaysteen inay dadka u geystaan falal amni darro ah oo isugu jiro dhac iyo boob hantiyadeed, balse dhibanihii ugu horreeyay ay dilaan wuxuu noqday William Tunjes. ma cadda sababta ay u beegsadeen William iyo waxa ay ka rabeen, balse waxa uu si lama filaan ah ugu dhacay dabin uu ku waayay noloshiisa. William iyo Franja Torres waxay markii ugu horreysay isku barteen mid ka mid ah aaladaha baraha bulshada, waxayna bilaabeen inay isku soo dhowaadaan ilaa heer ay gaareen inuu dhexmaro xiriir, balse waqtigaas uu William jiray 21 sano, Franja Torres waxay jirtay 17 sano, waxayna u soo bandhigtay heshiis ah inuu siiyo lacag dhan $300 si ay ula wadaagto xiriir galmo. Williamna wuxuu si degdeg ah u soo aqbalay heshiiskii, laakiin dhalinyaradan qorshaha ugumay jirin in booliiska ay waqti yar ku qaadan doonto in ay ku ogaadaan wax walba meesha ka dhacay. intaa kadib markii ay heleen meydka William, waxay bilaabeen inay ogaadaan sida uu ku tagay xaafaddaas loogu geystay dilka. waxay sidoo kale dambi baarayaasha meesha ka ogaadeen in William uu u tagay goobtaas si uu ula kulmo Franja. si kastaba ha ahaatee, arrimuhu waxay gebi ahaanba u dhaceen si aan la malaysan karin.
ويليام وحو هبينكاس أبيهيسا أشيغي سيدا أن كسو حسني ببلاوغي موقالكا إن أصو بوقان ربو أذيركيسا بلس حقيق دي وحو لبلان سنة فرنجا توريس وأوربي إنو حرير قلمو كغدر صدو لعاق من سدح بقول أو دولار تاسو أي مركو ركويشيين وحو إسلاماركي وقوان ببحي هالك أي كوبلا ميساي فرنجا أساقو استعمالي جيهي أما جي بي أس وحير كدبنا وحو غاري قوبتي وحو إنتا كدب غاري ساكو باكيمي وددا وحو نكسي جيدي ودد عدلاة وقدم بيسا اسميال قديمي نصيب درو ويليام مو أغين إن ماشاس أي كسي سوغيان نيكولاس إي خليل قرشو دون أويهاي إن أي أغيستان دل دع أي وحوال بو سورة قلة أو أي كسا مين كران للينتن دنبيلياشا أي استوسيان هديبا أي دعدو إن ويليام أكبت بادا داوعا و أرنتن لوا داقي دونين بوليسكا سببتونا أي تهاي إنو قبرير وان داق دا قوركا قارين وربي إنو لوا داقو حرير قلمو تاسو ويليام كنو قنكرتو دنبيكالا أو هلستي سواتا إنتا كدب مركو ويليام أركي فرنجا أو دنكيسا أسو سعوتو وحود درامي إنو جرو قف دنكا بذكتاغن أو كوهاي بستولد كاسو مركي دنبلا شاقي إنو أها نيكولاس ويليام أيا بستولد دي كولد لغي نيكولاس أساقو اسكو ديايو إنو اسكالليحيو بستولد سيو نفتي سو بدباديو وحانا هالكا اسكب اللاو دي دقالو لحيي ويليام يا نيكولاس بالسي وحاد دقالكا سوفر قليي خليل أو بير أدعو لسمدا حكاقو رفتي ويليام وقود دنبين ويليام أيا سي داي بستولد دي وحونا كود عاي دولكا هالك نيكولاس ورساس دوره كاقر رفتي قورتا وحي انتا كدب باللابين كوحدي دنبيلياشا إنا يقاطان وحوال بو قوتي ويليام وحينا إساقا بحسدين قوبتا مالمير كدب كيسكن وحالومغا عابي سرقال كترسن عيد مدى دنبي باريستا وإن مدأه كشقين جري دقمدن وحانا لغو مغا عابا ميتشا هودوود مركو باللابي باريستا كيسكن وحو إسلاماركي باقون سدي مغا عيادة دنبيلياشن كواسو إن بضان وكو أركي كيساسك لدوان وكدع إسلا دقمدن dambiilayaashan ayaa sidoo kale lagu arki jiray goobtan ay dilka ugu geysteen William haddaba ayaa arkay gacan ku dhigliyaashan sideese lagu dareemay inay yihiin kubi ka dambeeyay falka naxariis darada ah mid ka mid ah dadka xafada degan oo maray meel u dhow gurigiisa ayaa si lama filan ah kula kulmay Frencha oo weydiisatay xariga lagu jaajareysto telefoonada nasiib darro ninkii ayaa sheegay inuu haynin balse koor inta uu ka tagen goobta mid ka mid ah kooxdi dambiilayaasha ayaa qori ku soo taagay ninkii waxayna u sheegeen inuu soo wareejiyo wax walba uu haayo koor inta aanay ka cararin goobta tani ayaa dhacday 5 saacadood kadib dilkii loo geystay William sidoo kale waxaa jira warar aan la hubin oo sheegaya in Khalil uu ku soo noqday goobta maalintii xigtay si uu u soo hubiyo in meedka William uu yaalo iyo in kale waa wax inta badan dhaca in gacan ku dhigliyaasha ay sidan oo kale sameeyaan dhanka kale sargaalkii loo igmaday kiiskan ayaa bilaabay inuu xoogga saaro raadinta saddexdan dambiile iyo inuu u kurgalo in ay yihiin tuhmanayaasha saxda ah iyo in kale intaa kadib waxaa suurta gashay in saddexdan tuhmanayaal gacanta lagu soo dhigo iyadoo Frencha iyo Khalil ay inta badan aamusnaayeen balse Nicholas ayaa booliska u sheegay wax walba oo dhacay habeenkaas wuxuu u sheegay in ay kaliya qorsheynayeen inay dhacaan William iyagoo ogaa in ugu yaraan $300 uu la imaan doono goobta waxayna goobta keeneen bistooladdii ay ugu geysteen dilka wuxuu Nicholas ku andacooday in asaga iyo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa kooxaha gangiska uu Khalil ahaa qofkii ku dhiirigeliyey inay ku soo biiraan kooxaha burcadda iyo sidoo kale inuu ahaa shaqsigii kiiskan dilka ah ku soo daray Frencha si ay ugu fududeyso inay si sahlan ugu dhacaan William waxaa markii dambe aad loo tuhmay in Khalil uu yahay dambiilaha ugu weyn ee ka dambeeya tuugada kale ee dhibaatada ku haya dadka deegaanka intaa kadib saddexdooda ayaa xabsiga loo taxaabay waxaana lagu soo eedeeyay inay kaliya geysaneen dilkan balse ay jirto dhibaatooyin badan ay ka geysteen degmadan da'dooda oo aad u yaree darteed kooxdii difaacaysay ayaa soo jeediyeen in lagu xiro xabsiyada caruurta inta lagu guda jiro baarista dambiga ay galeen balse xeer ilaalinta ayaa gaashaanka u daruurtay waxayna ku xireen xabsiga dhexe ee ugu weyn degmada waxayna sheegeen in aan lagu sii daan doonin wax damaanad ah taasoo muujinaysa sida ay khatartu u yihiin dhalinyaradan waxaa la yaab noqotay siday u falceliyeen dhammaantood kadib markii lagu hor akhriyay eedeymihii lagu soo oogay gaar ahaan Frencha oo la arkay iyadoo aad u naxsan waxaa jireen warbixinno kala duwan oo soo baxayeen tan iyo markii uu kiiskan ay baaritaanka ku bilaabeen kooxdi dambi baarayaasha wuxuuna noqday kiis inta badan degmadan aad looga hadalhaayo ilaa maanta waqtigan aan duubayno muuqaalkan waxaa dhacdadan laga joogaa muddo ku dhow 5 sano ilaa maantana ma jirto xukun lagu riday saddexdan dambiile balse weli waxay ku jiraan gacanta dambi baarayaasha waxayna ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee degmada Gowneed waxaa naga xasuusin ah inaan muuqaal kale ka soo sameyn doono haddii ay kiiskan ka soo kordhaan warbixinno kale oo aan isleennahay waa muhiim inaa u gudbisaan dadweynaha waxaa intaa noogu eg muuqaalkeennii maanta hadday tahay markii ku wareysay aad soo booqato jenalka
فضلاً هنجي إلا بن سبسكرايبك سيان أهلنا صاحب أدقاء أوكالا مهد سندين.